todobadii iyo waxay inoo tahay hadda todobadii iyo afartan deeqe inoo tahay alxamdulilaahi qaraxa wuxuu dhacay meesha la leeyahay shangaani dugsiga bartamaha qofkii yaqaanaa yaqaana dugsiga bartamaha aargadii ku tiilay dugsiga bartamaha ee madbacadda marka loo socdo aargada ku tiilay oo ka dhacay alxamdulilaahi khasaare badan oo saas u weynna ma dhicin alxamdulilah inkastoo jugtiis ay aad u weyneyd haddana dee qarax oo mataqaana wax geystay oo dhibaato badan geystana maaha maantana waa ogtihiin meesha la leeyahay berhire iyo ogdheyle wixii ka dhacay alxamdulilah iyaduna ciidamada qaranka waxay ka keeneen guul wax ku oola oo laysku hadlayn karo oo meesha ka saaraysa ciidamadii amisom aad iyo aad ay maanta ciidamadiina soomaaliyeed u dadaaleen oo ay libti keeneen aadoo weyn wax lagu farxo ayay keeneen waxaan meesha ka cad inay ciidankeena qaranka soomaaliyeed mar dhow laga maarmi doono amisomta waxaana mahaddaas iska leh oo abaalmarintaas iska leh oo aan ugu mahadcelinaynaa madaxweynihii qaranka soomaaliyeed oo xooggiisa iyo xoolihiisa iyo maskaxdiisa geliyey in ciidan qaran dalka uu yeesho oo difaaca dadkooda iyo diintooda. Haddii maxamed cabdullaahi farmaajo uu noqon lahaa sida xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo wixii ka horreeyay hadduu noqon lahaa oo shilinkii dowladda u soo dhaca dhul ku gato guryo ku gato turkiga ku gato uganda south africa kenya intaasay guryo ku leeyihiin raggaas soo sheega haddii uu lacagtii maanta soo gasho oo ku gadan lahaa maxaa dhismi lahaa soomaaliye waxaan rabaa hal qodob oo xasaasiya hal arrimaan rabaa shacabkeygu inaad ogaataan madaxweynaha mar uu ku tegay booqasho dalka sacuudiga ayaantii laysku dhacay sacuudiga ee dowladda soomaaliyeed ee jaamacadda carabta ay la safatay dowladda qatar ayaa sacuudiga waxuu u yeeray madaxweynaha waa tii la yidhi 80 milyan oo doolar oo laaluusha qaado codkana waxaad na sii annaga waa tii madaxweynaha uu diiday bacda shiddo sacuudiga waxay garowsadeen qaradkooday garowsadeen waxay u yeereen mar kale madaxweynaha waxay ugu yeereen martiqaad kale ugu yeereen markay ugu yeereen markii la wada shiray oo la dhammaystay sacuudiga waxay dhaheen 250 milyan oo doolaraan bixinaynaa oo lagu dhiso aeroboor weyn oo laga dhisayo jaziira qarashkaas annagaa bixinayna dhaheen had deertaanna mudane madaxweyne qaladkii aan kaa galnay raalli ka noqo 50 milyan oo kaasha ayay gacanta ka saareen 50 milyan oo kaasha ayay gacanta ka saareen madaxweynaha cid la ogeyd ma lahan idaacadahooda lagama sheegin lacagta banka laguma shubin akoon laguma shubin waxay ku jirta boorso waxay tan kaash waaye hore u sii qadani maxamed cabdullaahi farmaajo soo u soo socday lacagtii shirkii golaha wasiiradoo fadhiya ayuu yimid miiska u saaray wuxuu yidhi bayla aaway ha ku daro miisaanadda dalka yaa laga helaa hadduu fariqiis ku shuban lahay lacagtaas uu meeshuu rabo dhiga lahaa yaa ogaan lahaa wasiirka maaliyadu gacanta ka saaray bayle wuxuu yidhi miisaanida lacagta bangiga soomaali taallo lacagtaa lagu kordhiyo $50 million waay oon cidi ogeyn oon qof maanta kula xisaabtami kartaa ese jirin intuu soo qaato gurigiisa taligto u dhigi karaa lacagtaa alle kale xawe marka inta aan annaga ninkaas ku rabno oo aan ku jecelnahay waa intaas inta aan ku taageerino waa intaas inta aan ku jecelnahay waa intaas iskama taageerino anagu danla'aan u taageeri mayn waxaan u taageerina waxaa weeye waxa aan annaga aragno waay waxaan aragnay waay waxaan annaga aragno waay waxaan aragno oo maqalno waay maxaa soo haray shirkii maanta waxaa ka dhacday aliga aamuse
shirkii maanta rabaa inaan ka hadlo. Shirkii maantana xoogaa briefra haddaa idin siiyey oo ahayd markii salaadda maqhribka aan dukanaynay. Shirkii maanta waxaa ka dhacday, aysti waxaa igu soo dhacday uu qaado Maxamed Axmed Kuluc, ilaahay ha u naxariiste. Halkaana waxaan ka arkaa walaashay aamino dhoolna waa arkaa fanaanada qaranka xaajigeeda hore, ilaahay naxariistiisa naan siiye. Ogow dhuumashada qaar uu dhabar ku muuqdo waa dhibiya hadiba. Ogow dhuumashada qaar uu dhabar ku muuqdo waa dhibiyo hadime, waa dhibiyo hadime. Rag waaweyn oo dhuumanaya oo ka cararaya kaamirooyinka oo fiidiyoyaasha ka cararaya ee odhanayaana la sawirin ayaa horta maanta aragnaa siyaasiina oo ka cararaya shirkii in ayagoo dhex fadhiya la arko. Ujeeddada ay ugu cararayaanna ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dadkii ay hoggaaminayeen ama ay baarrabaan u ahaayeen ama madax u ahaayeen ayaa waxay u sheegeen been, naftoodii been u sheegeen, dowladihii dhibaatadan gelshay been u sheegeen, saddexdaas arrimoodee been u sheegeen. Waa midoo waxay yidhaahdeen xalay iyo habeen hore waxay dhahayeen qaramada midoobaana marti qaaday, James Iswaana marti qaaday, gogosha Iswaana noo dhigay, Iswaan saaka meesha ma imaan. In la soo sawiro waxay ku diidanayeen James Iswaana meesha ka maqan in la arkay diidanayeen, bal ilaahay ku dhaarsay arka. Kow, waxaa meesha ka caddaatay in martiqaadkii madaxweynuhu furay iyo gogashii madaxweynuhu uu dhigay inay sax ahayd oo meeshii hal ninoo caddaana uusan imaan. Yaa mootan imaan, waxaan imaan ma taqaanaa muxuu ahay James Iswaana imaan, habartii Ingiriiska wada jeclaayeena meesha imaan, ilaahay kuumasaba diidee wixii kalean meesha imaan. Waa qodobka labaadee madaxweynaha shirgudoon nooma noqon karo oo ma taqaanaa xilkiisu waa dhammaaday, doorashuu galaa waa musharax na meeshay ka baxdo shirki maanta isaga shirgudoominaya, taas in la arkana waa diidanayeen. Tan saddexaad waxay waxaa weeye oo rabin idiin sheego, midda saddexaad waxay tahay dalalkii ay lacagta ka qaadan jireen oo biilka u soo diri jiray oo la yidhi farmaajaha la kulmina ayagoo taas ku dhegana la soo qasbay, UN-kaa soo qasbay iyo caalamkala soo qasbay in lagu arko kamera marka ayagoo farmaajo la fadhiyay in lagu arko oo lagu sawiran waa ka cararayeeno Uhuru Kenyatta iyo ilmihii oo ka dhintay Sheikh Zayed ilmihiisi inay arkaanna waa diidanayeen. Saddexdaas shay ayay maanta waxay yidhaahdeen kamera lama keeni karo, kamero lama keeni karo. Bal ilaaha idinku dhaarshe, ilaaha idinku dhaarshe. Dadnimada laga sugaayo noo sheega, dadnimada laga sugaayo noo sheega. Dadka marada ka cararaya ee shirki inay yimaadeen diidan, hadda haddana biri shirki waa la imaanaa madaxweynaha shirgudoomiye ka ah ka warrama. Waxaa ka dhacday meeshii madaxdii kale oo maamul goboleedaha waxay dhaheen ilmo adeeryaalo meeshan gabadh dhuuc la soo xaday oo la qudbisreeha meeshan ma joogtee, dad waaweynan ha anagu shirkaana waa shir publiga, shir qudbisraa maahane. Orda haddaad kamera ka cararaysaan annagaa wariyaashana rabna iyo inaan ma taqaanaa tv-yada aan leenaha nala soo daaye noo firaaqooyo qudbisraa tihiine qolkaas gala. Ilaa toddoba saac saaki, saddex saac ilaa toddoba saac intaasaa doodu tagnayd. Maya keen la keeni maayo ayagii laftirkooda waxay leeyihiin Axmed wuxuu leeyahay la keeni, dan wuxuu leeyahay la keeni. War ileentan oo kale waa la yaaba Soomaaliya, waa yaabna adduunyada intaan nooleen wax noo dhiman waay. Dadaan tasha karin, dadaan maskaxdooda ka socon, dadaan ayagu go'aan shaqsiyana gaari karin, dadaan ayagu naftooda go'aan u gaari karin. Dad dhabarka laga haysto sidii daayarkan waxaa maqli jira dhabarkaa laga xiraaya, nimanku dhabarka xiran yihiin. Laba daayaro oo gorilla shimbaasaha gorillihii joogay Afrikada Bari oo dhabarka xiran waa, isuma talshaan, talama gaari karaan, wax usul ma yaqaanaan, wax uxul ma yaqaan. In midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay midda ugu fiican xataa ma gartaan. Maanta haddii shirkaas waa ka soo qayb galeen ay si sharaf ugu soo qayb galaan,
oo ay heshiiska qaataan oo ay yidhaahdaan mataqaanaa doorashadii aan ka shaqayno oo si xalaal u shaqeeyaan, yaa niclahaa? Yaa niclahaa bal ii sheeg, yaa niclahaa? Cidda niclahaad sheega. Laakiin maanta waxaa loo inkaaraa oo masaajidada loogu inkaaraa, masaajidada adduunyada ku yaalla khudbadii maalin dhoweed, Yurub iyo Ameerika iyo Soomaaliya masaajid aan laga inkaarin malaha, masaajid aan laga inkaarin oo aan la dhihin ilaahu nimankaas laga qabo, wallaahi waa la waayo. Intaasaa dhibaato ugu filan, dhibaato intaasaa ugu filan. Ummadda hayda nacdo oo masaajidaha laydinka inkaaro bal ka warram ilmaa deer helo. Marka dhibaato intaasaa ugu filan. Alxamdulilaahi, de inkaartuna waa ku dhici doontaa, waa ka soo bixi doontaa, haddii lay raali ku, waa ka soo baxaysaa. Waa loo qunuuday, inta loo qunuuday ah habeen kasta lagu ridaa. Marka intaasna waa intaas, jawigu waa deggan yahay, laakiin waxay su'aal u baahan tahay in la isweydiiyo. Qaraxa caawa dhacay iyo dagaal ka dhacay berida ka dhacay iyo shirka maxaa isku soo beega, waxa isku soo beegay in la isweydiiyo u baahan tahay. Qof walow aqligaada kaasho. Aniga halkan ku macnaymaayo mana sheegaya waxa ay tahay, mana faahfaahina, laakiin qof walow waad u jeeddaa caqligiina kaashta. Marka Dani iyo Xamadoobe iyo kuwa leefka soo galo oo gabadha hadda meeshaan ka arkaya mataqaana aan u jeedo ay ku jirto, waa isku caqli, waa isku caqli. Kuwa leefka ka soo galo Yurub oo guryaha ku xiran ama kuwa Ameerika jooga waalwaalood daawada qaata, iyo Dani iyo ninka la dhahayo muxuu ahay Xamadoobe, waa isku caqli, waa isku mid. Wax ay isdoorshaan waa la waayo. Maanta la ogaaday nima dhamo waaweyn shir laga wacodhaay kamera ma rabne naqarsa sida mataqaanaa gabar xushoheysa naqariya caqligaas xagee laga keenay? Hadda naqarso yarar arkin xagee laga keena? Subxaanallah. Warwaadi salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo barwaaqa, nabad iyo nolol, sidaanay u raaxaysanaysaa, sidaanay leefka ay soo gasho iyadoo kaftamayso oy qosliis uga baxdaa. Laakiin dadkan xiiqsan oo nataay ee xiiqsan ee markay hadlayaan indhaha buuxda ah, annaga waa u jeeddaa indhahan waxta waa degan yihiin miidaalkii maskaxdan ka hadalnaa iyo qalbiga. Laakiin kuwa indhaha soo taagaya baabaabaabaabaa afka abuurta ka dayhaya, ilaahay nagama dhigo, ilaahay nagama dhigo. Iimaankeenna sugan, qalbigaan noo degan, waa qabuulsannahay alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Niyaddaan noo degan, qalbigaan noo degan, waxaan haysanaa waa farxad iyo barwaaqo. Marka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo wacan, kheyr badan baan idin sheegayaa, waa mahadsantihiin. Ha la sheergareeyo, fadlan ha la sheergareeyo, ha la isgaarsiiyo, ha la sheergareeyo, ha la isgaarsiiyo.